rasmi rays waxay ka dhalatay dub wanaagsan oo Soomaali la yiraahdo. Welcome back to Nairobi Hammo. Thank you. Thank you. bun hadii la waayo bedelkiisa la helaa. rasmi rays wallahi waa laga tuba. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. كلنتي وناكسن دمان خيرت قيمها إيجا مضن ملك استودونك كجوكتان يسوي والبا أو مقل إيه موقع وإذن سو جاريو ولكن عبد الله مع الحسين وعلى بعض ساعتان شنال كان قروح ذا قوسكتو هذا نقول عصب تاي هاي لابن الناس سبسكرايب نصارت هذه أنا لسه جوكتي وأكون حسنت هاي إن أتا صاحب كان جدو مرة بابنا لا شير جري دمان موضوعي ذا كلا دوان وأنو كسو قد بنا هالكن هذه مقالك وكسو جارو لايك دعكسي وحيت لي تصارنا قيبتك كومنتيجا أيان كاسو جنا بإذن الله الباري ما أنت هرت فرحدayda lama soo koobi karo waana dabeecadayda oo gabar Soomaaliyeed markii ay faraxsan tahay anigana qayb ayaan ka ahay dad badan ba macnaha hore idinku sheegay aniga ka soo qaad hadalkooda uusan lahayn laakiin aniga waajibka isaaran wuxuu yahay gabar kasta oo Soomaaliyeed oo faraxsan markii aan arko in aan aniguna la farxayo in badan oo kamid ah waxay leeyihiin gabar la furay fadhi gabar la furay fadhi uma yaalo marka rasmi rays adiiba hargeysa lagu soo furay waxay leeyihiin marka fadhi uma yaalee inay halkay ka timid u laabato way ku qasbanaanaysaa rasmi rays waa gabadha yarta ah ee dhalinyarada ah feeru kama jabin dhibaatana ma aysan dhicin calafkiina halkaas ayuu ku dhamaaday waxana waa wax ayada ka horeeyay oo dhicitaankan dhibaatadan qalbigeeda loo geystay ma ahan mid ayada ka bilaabantay gabdho kale oo walaaladeeda oo Soomaaliyeed ba horay qalbiyadooda loo soo jabiyay oo ka soo kabtay ayadana waan filaya in ay ka soo kabanayso biidin Allah albaari hal arin baa idin kugu daraya oo kala raba inaan idin sheego maanta waxaad moodaa in ay jiraan rag fara badan oo dhanka xumaanta u batay oo mar uun ku raadinaya gabar Soomaaliyeed bohol inay ka tuuraan bohol in ay ka tuuraan mar walba u soo tafaxayto dadka noocaas oo kala inta badan si aadan filinin ay dadka noocaas oo kala kugu soo galayaan gabadha Soomaaliyeed marka mar walba waxa looga baahan yahay in ay hubiso bal jacaylkan qofkan uu soo bandhigayo oo uu leeyahay waan ku jecelahay waxaan rabaa inaan ku guursado in aan mustaqbal kula yeesho in aan nolol kula wadaago ayaan doonayaa qofka dhahayo waa in ay ogaataa gabadhuna ay si qoto dheer isaga fiirisaa qofkani waxa uu wado in ay wax daacad yihiin iyo inaysan ahayn gabdhow waxba talan idin sheegaya waqtigu kii aad ogeydeen ma aha isbedel badan baa jira isbedel badan ayaa jira xaqiiqda aan idin kala hadlaya gabar Soomaaliyeed xageeda la igama marayo soo cagarta maaha waxa doonta aniga ii ahaw walaalkay ahaw adeerkay ahaw abtigay ahaw in adeerkay ahaw saaxiibkay ahaw wiil Soomaaliyeed ahaw wax walba adiga aad tahay aniga gabar Soomaaliyeed baa iga ka xigta maanta soo cagarta maaha waana ka dhintaa gabar Soomaaliyeed dhankeeda in la iga maro waa laga yaabaa dad inaan ku kala aragti duwanaano systemka aan oga hadlayo waa laga yaabaa laakiin mar walba anu qof kasto oo macnaha waxa weeyaan gabar Soomaaliyeed garab istaaga anu waan la jiraa laakiin qofka arinta dhaleela waxaan u fahmayaa in uu yahay ama uu kamid yahay dadkan isagu wax dhibaateeyo ama gabadha iyadu dooda ka qabta ninkan wax dhibaateynaya inuu walaalkeed yahay soo cagartimaha oo aanan ogolaan walaalkeed in laga hadlo ma fahanti dad baa laga yaabaa inay dhahaan waa ceebaha dadka waa waxyaalaha dadka kidaabad ka sheekadu Soomaaliha mar walba oo gabar Soomaaliyeed qalbigeeda la dhaawaco waa mar kasta oo loo baahan yahay qofkaas mar walba qaladkiisa in la tuso la iskuna dayo gabadha Soomaaliyeed mar walba in garabkeeda la istaago si markaa loo dareensiyo in hadduu walaalkan xumaaday loo dareensiyo gabadha Soomaaliyeed in uu jiro walaal kale oo iyada garabkeeda ah inta misal faana aad gabdhaha Soomaaliyeed ee kalena waxaan dhihi lahaa gabar walaasha oo Soomaaliyeed ha isku dayin marnaba qalbigeeda in dhaawacdo marnaba ha isku dayin gabar Soomaaliyeed oo walaashaada oo kala ah in qalbigeeda aad dhaawacdo maxaa yeelay maanta markii adiga daraadaad gabar Soomaaliyeed oo adiga walaashaada ah qalbigeeda loo dhaawaco waxaad ogaataa barina inay tan adiga ku sugayso nin qeyrkiis loo xiray oo adiguna soo qoyso gabadhan la furay ee wadada lagaga dhaqaaqay ee waliba inta iyadoo nolol magaalo kala joogta dhalinyaro fara badan dadkay ku soo dhax kurtay asxaabteedii ehelkeedii la joogta in inta laga soo siibay magaalo kale la keenay lagaga dhaqaaqay wadada cadda ah waliba adiga daraada looga dhaqaaqay waxaad ogaataa barina taa inay adiga ku sugayso
maxaa yeelay usha walaalka lagu dhuftay gumudkeeda adigu ku yaala soo waxa garatan maaha gabdhaha Soomaaliyeed marka intaas kaliya inay dareemaan baa la doonayaa gabadha Soomaaliyeed ee iyadu damacsan in ay ninkan guursato qofku qof waa jeclaan karaa wax weyn ma aha qofku qof waa jeclaan karaa okay qofkan marka ay gabadhu ama qofku jeclaanayso oo gabadha waliba ay wiilkan jeclaanayso way ogtahay ninkan inuu xaas leeyahay oo gabar kala qabo ha ku kalifin marka wiilkan in gabadhan oo furo ku qasab oo ka kasbo in uu kula guursado taasa asxan karon laakiin marka adu gabar walaasha aad dartaa loo furo adigana taa unba ku sugayso ushi ayada lagu dhuftay gumudkii haafkii yaraa soo haray adigu ku yaala uu ku sugaya marka gabdhaha Soomaaliyeed taxadarka ay ha muujiyaan maanta waxaad arkaysaa gabdho u soo tafaxiidanayo hebel ma raba xaaskiisa inaan ka furo aan la guursado barina halkii ayada aad kaga furtay unbay mid kale adigana kaaga furi doontaa inta aan isla ogaado insha Allah taala marka dhima lahan calafkuna horta meel buu ku egyahay dhibaatada dhacdo marka laga soo tago waxaan isla meel dhignay oon la rabaa inaan isla fahanno in calaf uu jiro oo dadkan inta Ilaahay subhanahu wa ta'ala u qoray in ay wada noolaan ama wada ceeshaan ay qoran tahay oo taaka kamid aan lagu dari doonin soo waxa garitan maaha taa marka inaan isla fahnay waa muhiim waxaan u soo gudbayaa rasmi rays waxa ay ka soo degtay shalay oo jamco ahayd magaalada Nairobi ee xarunta wadanka Kenya oo ahayd dabcan hooyigeedii markii hore laga guursaday oo laga hooyay rasmi rays la iskuma haysto waana la isku raacay in ay tahay qof qalbi wanaagsan qofka qalbiga wanaagsanna sidiisaba horta ma hungoobo oo ma khasaaro qadar bi way dhacdaa laakiin qofka qalbiga wanaagsan mar walbaaba waa u guuleystaa waxaan u rajaynaynaa guul wanaagsan iyo calaf wanaagsan ayaan u rajaynaynaa furiinka laftirkiisu mar buu xal noqdaa hadalkaas la faano furiinkan laftirkiisu mar buu xal noqdaa marka arintii aan muuqaalkan kii ka horeeyay idinku soo duubay oo aan idin sheegay ahayd in walaalkay Farxaan Yare oo ku biiray groupkii isaga ku horeeyay ugbad aragsan wadadii ay martay iyo qadarsanimo wadadii ay martay in groupka isagana uu ku biiray arintii oo arin soo shaac baxday waana mid sababtay maanta kala tagani gundhigna runtii u ahayd in isaga iyo rasmi rays ay ku kala dhaqaaqaan rasmi rays markii ay ka soo degtay magaalada Nairobi ee xarunta wadanka Kenya waxa ay la kulantay wax aysan filanin dabcan asxaab ay ku lahayd akhyar bay ku lahayd dad isku group ay yihiin baa joogay laakiin systemka loo soo dhaweeyay wuxuu ahaa mid غير العادي ah sidii loo soo sagootiyay Hargeysa looga soo sagootiyay si lamid ah ama ka daran baa loogu soo dhaweeyay magaalada Nairobi oo adinka arkaya sidii boqortooyada oo kale waxa weeyaan loo soo dhaweeyay oo adinka arkay muuqaalka iyo asxaabta dhalinyarada ee halka isugu yimid dhalinyaro Soomaaliyeed oo wada qalbi furan aad baan uga mahadcelinaya systemka ay ugu soo dhaweeyeen gabadhaas walaashooda ah waxa laakiin qalbiga isii xanuuniyay wiilka isagu lahaa walaal waan ku jecelnahay anagoo ku jecel baa naga tagtay haddana wax naga tagin waa eray meel dheer taabanay runtii marka laga hadla xaqiiqda waay anagoo ku jecel baad naga tagtay haddana ha naga tagin waan ku jecelnahay marka waxa waaye farxadaas horta mid la soo koobi karo dabcan ma aysan ahayn marka waxaan rabaa in yar oo codkooda dhalinyarada kamid ah inaan idinku duubo bal isla dhageysano boqoradeena aan isku soo baxnay waxaan leenahay markood mar labaad mar saddexaad soo dhawow golaashin rasmi rays intaan qof waxa ku kasbatay wanaagaaga iyo mataqaana iyo dadnimadaada waxaan hadda u helanaa meeshan tagnaa walaashin soo dhaweynteeda waqti fiicanna way maatay waxaan leeyahay welcome back abayo maanta waxa meeshan u taganahay walaashin rasmi rays soo dhaweynteeda intaan wadada oo waxay ku kasbatay wanaageeda iyo kalgaceelkeeda ma sha Allah waxaan leenahay rasmi rays ku soo dhawow gurigaaga ay maatay welcome back to Nairobi habo Welcome back to Nairobi Hamo. Thank you. Thank you. We love you. Love you too, Aurier. inta waa ila soo daawatay ma filaya in yar oo kooban baan ka soo qaadanay oo aan rabay inaan idinka idin la wadaago horta walaalayaal hal arrin baa idinkugu daraya oo kale raba inaan idin sheego waa laga yaabaa dad inaan ku kala aragti duwanaano systemka aan oga hadlayo waa laga yaabaa dad baa laga yaabaa inay dhahaan waa ceebaha dadka waa waxyaalaha dadka kidaabad ka sheekada soo maaha mar walba oo gabar Soomaaliyeed qalbigeeda la dhaawaco waa mar kasta oo loo baahan yahay qofkaas mar walba qaladkiisa in la tuso la iskuna dayo gabadha Soomaaliyeed mar walba in garabkeeda la istaago si marka loo dareensiyo in hadduu walaalkan xumaaday
loo dareensiiyey gabadha Soomaaliyeed in uu jiro walaal kale oo iyada garabkeeda ah inta misal faana aad iyo aad marka Rasmi Rays waxay heshay dhalinyaradii markii hore ay ka tagtay qalbiga wanaagsan kaga tagtay ba maantana qalbigii wanaagsan ugu heelan waa gabadha yarta ah ee dhalinyarada ah feeru kama jibin dhibaatana ma aysan dhicin calafkiina halkaas ayuu ku dhamaaday waxana waa wax ayada ka horeeyay oo dhicitaankan dhibaatadan qalbigeeda loo geystay ma ahan mid ayada ka bilaabantay gabdha kale oo walaaladeeda oo Soomaaliyeed ba horay qalbiyadooda loo soo jabiyay oo ka soo kabtay ayadana waan filayaa in ay ka soo kabanayso biidin Ilaahi albaari wayna dhacdaa adduunkan marka wax walba tusaale u yahay marka waxaan leeyahay insha Allah taala keep going waadna ka sii gudbi doontaa qalbigaaguna ha ka gudbo qofkii ku xumeeyay ma ahan qof kale wanaagsan in uu jiro oo Soomaali ah ka ku xumeeyna Soomaali buu ahaa walaalkaaga ah ka ku wanaajin doonana waa Soomaali kale adiga walaalkaaga ah marka waxaan kugu la talin lahaa in qalbigaaga aad dejiso mar walba aad ogaato in aad tahay gabar dhalinyaro Soomaaliyeed oo dhalinyarada walaaladeeda Soomaaliyeed ee maanta aeroboortka kugu soo dhaweeyay in ay mar walba yihiin dadka garabkaaga taagan oo markaas adiga doonayo wax walba oo qalbigaaga soo gaaray in ay ka daweeyaan waana ku faraxsanahay runtii gabadha Soomaaliyeed walaasheena Rasmi Rays in noocaas loo soo dhaweeyay waana sugayay dhalinyaro Soomaaliyeed oo magaalada Nairobi ku nool in soo dhaweynta inta la eg ay gabadhaas walaasheena ay ka heli doonto waa wax aan sugaynay oo aan mar walba ku riyoonay waan sugaynaa insha Allah taala in macnaha waxa weeyaan farxad iyo baraari barwaaqo kale ay macnaha waxa waaye ay ku sii noolaan doonto wayna sheegtay waxay tiri alas kala ingalaya Ilaahay subhanahu wa ta'ala mid kale oo khayr qabo ha kaaga dhigo insha Allah taala isagana walaalkeena gabar kale oo iyadana khayr qabto Ilaahay subhanahu wa ta'ala ha siiyo maxaa yeelay adduunkan ayaa iska noocaas noqday oo waliba xiliyadan hadda aan ku jirnaa soo waxa garteen ma marka walaalayaal Rasmi Rays farxadda ayadoo ay dareentay ba aniguna la dareemay intaas ayaan rabay inaan idin la wadaago waa walaalkan Cabdullaahi Macalin Xuseen intii barnaamij kalamada dib isugu soo laaban doono waqtigu waxa idin wacnaado xafis iyo masaamax intii barnaamij kalamada dib isugu soo laaban doono waxaan idinkaga tagayaa nabadgelyo wassalaamu calaykum wa rahmatullaahi wa barakaatuh